waxaa gelinkii dambe ee shalay magaalada Wajeer ka dhacay dabaylo watay duufaano kuwaas oo waxyeeleeyay qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Wajeer. Dabayshani duufaanta wadatay ayaa waxa ay burburisay guryo dhowr ah. Qaar ka mid ah dadkii ay waxyeeleysay duufaantii shalay ayaa waxa ay nooga warbixiyeen sida ay wax u dhaceen iyo khasaaraha soo gaaray. Alxamdulillaah, kasta Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay xaggis bay u sugnaatay. Marka magaalada Wajeer gaar ahaan makoror aan ku sugnahay, saaxanay anay ilmaha baraandada aan horadnay, duufaan aan soo gashay, banaanka istaagay, baraandada buubogaysa arkay baatiga, ilmaha marka uu noqdayna baatiga weyn ayaa gariiri, inaas qarax dhacay inba u malay. Waxa isku habsaday dana dug iyo ilmaha saaxanayeen oo banaanka barsadii macal guriga isku kordhmay waa isku jajabeen. Hadda anay ilmaha nabad Ilaahay mahad u sugnaato waa bad qabna, laakiin alaabti guriga dhan waa riqmeen. Caawa disroob imaada meel aan seexdo ma laha. Wixii ilmaha caanada u qoysanaya iyo waxa u karsanaya kulli iyo alaabta kulli waa isku riqmeen. Banaankan joogaa magacaygan waa Faadan Bashaar Axmed. Duufaan Ilaahay xaggiis ka imaaday ayaa imaaday. Markaan aqalkiina anoo maqan aqalkii soo dansan aan ugu imaaday, ana haystaa ilmo agoome ee xalay aqalkii aan ku hoyday amar Ilaahay ayaa saan u noqday. Markaan aqalka hadda banaankan caawada ka jiifaa. Dhanka kale, mid ka mid ah dadkii goob joogayaasha ahaa ayaa waxa uu inooga warbixiyay sida ay wax u dhaceen. Magaciidu waxaa la dhahaa Nuur Xuseen Muumin, waxaana jiiranka dabayl xoog badan ayaa galabta dhacday. Maamadan guriga iska dumi ayaan jiiranan gurigaas ayaa kayga ah. Laba guri ayay masiibada galabta socotay ku dhacday. Guri waa kanan hortaaganahay, waa aqalkan horriga, maamadan masaakiintaan iska leh, ilmaha goobmaay haysataa, waa sida iida ay sheegtay. Marka dhibaatadaas ay dhacday, hadda waad u jeedaa kulli wixii gogol iyo qashin iyo sariir waa ku wada kordhmay. Midda kale, gurigaan isagana jiiraan aan ahay, gabadha lehed waa jiiftay, barandada jiiftay, gabadhii hurdigiisu bay dabaysha ka kor imaaday, duggina waa ka kor dhacay, mabaatiga duggina waa ka kor dhacay. Marka dhibaatadaas oo xoog badanaa galabta dhacday, annaga jiiraan aanan jiiraan maan wahadla, aniga Ilaahay waa ibaadbaaday, gurigaydu waa kan. Dhanka kale, qoysaskani ayaa waxa ay ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda ismaamulka Wajeer ay ka codsadeen inay soo caawiyaan. Marka Ilaahay baa mahad u sugnaatay, Ilaahay ka sugeynaa maarta gargaar, laakiin waxaan gargaar ka codsanayaa muslimiinta meel ay joogaan, reer Wajeer iyo MB-ga ina Qalosh iyo maarta MCA Cabdinuur aan ka codsanayaa. Muxuushuma Maxamed Cabdi. Markaan intii isoo saacideyn karto laa ilaaha illa Allah dhahda inay isoo saacideys ayaan rabaa. Wixii un qaraabanimo looga saacideyn kara intaas warka gaarsiin kartiin gaarsii oo dadkan hala soo gaaro hala soo kaalmay, Ilaahay kaalmaha xaggiisa jirta. Si kastaba ha noqotee, maalin ka hor ayaa ahayd markii waaxda saadaasha hawada ee dalkani Kenya ay saadaalisay in qaybo ka mid ah dalka ay dabaylo duufaano wato iyo roobab ay ka dhici doonaan. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Ismaamulka Wajeer.